أرضي بانها يو أوبحي ودن كانها يو حان ورديا ورديا دكسي ذو آذى إنن أقن كرر صلو دل كيغا أنفعي وحان ورديا ورديا امتحان قلا إنا نبيو هيو أبل كودي قودي إنا نبيو هيو أبل كودي قودي ذا الكي لا يمذي الله يو يقرقر. بسم الله الرحمن الرحيم أبي بن كعب سجدر يسكول أكو حاني قسو قدبينا كلاسي ذا فون تري سابتك وافيسيس waxaan horey soo qadnay chapter 5 electromagnetic wave ashkiisu kowaad waxaan maanta qaadan doonaa lesson 2 macallinka Cabdi Xakiin Hussein Muse Academy year 2019-2020 waxaan horey soo qaadanay electromagnetic wave iska qaabka loo isticmaalo iyo uses-kiisa waxa kale oo soo qaadanay electromagnetic spectrum iska oo aan u qaybinay 7 qaybood oo ku koobnaa shaxanku mar walba waxaan soo qaadanay gamma ray oo ashkiina horaa maato waxaan qaadan doonaa x-ray waa mashiin loo isticmaalo in lagu ogaado waxyaabaha jabniinka oo kale walxaasi kale oo loo isticmaalo x-ray have a wavelength waxay wavelengths typical billions of meters kaasoo dhex gali doona walaxda gudahaaga billion meters halka waxay nooga muuqdo sawirkaas oo ah skills-kaasi waxa weeyaan waa gacanti oo la fihi qaabkii loo suuray x-ray-ga looga suuray mashiinka they are producing waxa lagu soo saaraa x-ray tubes that use kaas oo loo isticmaalo very high voltage shear voltage is aad u sareeya typically 100,000 voltage kaas oo loo isticmaalo 100,000 oo voltage loo isticmaali karo they are very penetrating wuxuu aad u dhex galaa light-kaasi only stop isoo ka istaagi doona the surface centimeters of lead walaxda ka istaagi doona uses of x-ray waxyaabaha loo isticmaalo x-ray are used waxa loo isticmaalaa number 1 x-ray photograph waxa loo isticmaalaa sawirada oo kale ayaa lagu qaadi karaa x-ray-ga sayn ku arkayno sawirkan yeela laba waxa kale oo isticmaalaa airport security oo lagu baaro airport-ada ama lagu jeegrayo sayn ku arkayno sawirkan yeela sawna saddex waxa kale loo isticmaalaa cancer treatment waxa lagu daweeyaa kansarka saynu ka arkayno sawirkan isagnayno yaal afar waxa kale oo isticmaalaa astronomy xidigiska ama xidigaha inaynu ku ogaano iyagana saynu ka arkayno sawirkan inoo yaal how to take in x-ray saynu u qaadi karnaa marka x-ray ama radiography sawirka saynu ugu samayn karnaa x-ray-ga macnay x-ray passing through wuxuu dhex maraa soft tissue qaybta jirka ayuu dhex maraa but are absorbed soo ka isaga doona by the bones lava ka isaga doona halka waxa noo yaala sawir bay noo yaala sawirkaas wuxuu muujinayaa projected radiography waa sawir qof skinkiis iski la sawiray gacanti qaabkee ay u jabtay macnaheedu ku tusaya waxa la leeyahay sawirkaas marka radiograph la wareeyay sawirkaas soo baxay x-ray are directly sida tooska ah into the patient wuxuu dhex galaa patient-ka from x-ray tubes isoo raacaya tuumbada x-ray-ga isagoo raacaya the light proofing light kaas wuxuu noo cadeyn doonaa cassette containing photograph films inuu ku sameeyo sawirkii filmkii is blazing on so sameyn doona halkii sawirka radiographiga ku keen doona on the other signs of patients ama qofka patient halkii jabnayd uu ku tusi doono when the x-ray tubes is switch on marka la shido switch-ka the x-ray passing through wuxuu dhex mari doonaa the patient of the body qofka xanuunsan ee jirkiisi in the shadow isoo ku sameyn doona had the image cast na feeling the showing in the bone waxaanu ka arki doonaa filmkan macnaheedu la fi say waxaanu noqdeen when the film is developing ma filmka say la dhex hormariyo the part expand waxaanu ka arki doonaa x-ray in the dark in the other part inuu sameeyo midug and the other part of lighting qaybta kale oo ka dhigo cadaan ee wax ku dhexeen the bones are showing lafaas waxaanu tusi doonaan the lighter regions qayb cad on the radiography sayn ku arkayno sawirkeena waxaan kala wanku arki doonaa taking the x-ray ama video ka li doona radiography qaabka uu u shaqeeyo sawirkani wuxuu yahay how to take in
egsray soo shaqay kara egsraygu soo kana dadkaysani qaybta hoose qofku jiifay waxa weey tableki ama waa qaybtii sawirka envelope laga soo saaray xagga sare waxa yeelana waxa weeyaan waa tubes egsraygi oo qaybsama laba qaybood cathode iyo anode xagga sare waxa yeelana waa cathode xagga hoosena waa anode qaybta sare ayaa waxa lagu soo siidaya lightka dibadeedna lightkaas wuxuu soo dhex maraa tubeska ayuu soo dhex maraa wuxuu soo gaaraa qaybta hoose qurada ee tubes egsrayga ayuu soo gaari doonaa dibadeedna wuxuu sii dhex mari doonaa irbada yar ee egsrayga qaybtiisa hoose ayuu sii dhex mari doonaa wuxuu ku dhici doonaa kolba halka aynu ka doonayno walaxda inaynu ka sawirno ayaynu ku ajasgarayn doonaa qaybta tubes egsraygaasi marka lightiskaasi uu soo baxo wuxuu samayn doonaa inuu ku dhaco walaxda ama qofka jirkiisa meesha ay inagu ka doonno inaynu ka sawirno tusaale ahaan sawirka halkan yaalla waxaynu ka qaadaynaa qofka gacantiisii qaabka ay u jabtay inaynu aragno lightkana waxaa lagu ajasgarayn doonaa oo keliya inta keliya aan ka doonayno inaynu ka sawirno inta kale waxa loo gelin doonaa waxa loo gelin doonaa qalab baa loo gelin doonaa si aynu egsraygii ugu dhicin hadda waxaynu ku dhufanay oo keliya qaybtii gacanta dabeedna waxa soo bixi doonaa filimkii baa soo bixi doonaa qaybta aynu sawirnay dabeedna filimkaas muxuu soo baxo waxaynu tusi doonaa gacanta laftii say wax u noqotay hadda sawirka halkaan ku arkayna waxaa soo baxay qofka labadiisii mataanood ama labadii lafood ee ku jiray gacanta ayaa mid ka madii broken ay kala jaban tahay waa sawirkii uu soo saaray markaa egsraygu waa sida uu shaqeeyay markaa egsraygu qaabkaas nambar saddex spectrum electromagnetic wavesken markaan togno wuxuu ka koobnaa toddoba shaxan waxaynu halkan kale kusoo jeedin doonaa shaxanka saddexaad oo ah ultraviolet radiation ama u v waxaa loo soo gaabiyaa u v ultraviolet-kaas ee wave lengths typicals wuxuu leeyahay wave lengths ama hirar kuwaasoo isku jira 10 millions of meters 10 millions ama 10 million ayba isku jiraan the u v is a producing from a very hot object waxaa soo saaray shayada kulub like waxaa ka mid a sun qoraxda from special electric tubes kuwaasoo dhex mara ama iyagoo dhex mara electricity-ga most of the sun kan ugu caswan qoraxda ultraviolet radiation-ka is absorbing kaasoo soo qabanaya by the sun layers oogada sare in the upper party in the earth's atmosphere oogada dhulka aynu wareegsan yahay u v is also soo kale stopping wuxuu ka istaagaa by glasses qurada ayuu ka istaagi doonaa ultraviolet waveska oftan badana koolin waxaa la yidhaha ultraviolet light ama ultraviolet radiation ayaa loo yaqaanaa some materials walxaha qaarkood will absorbing take in way qaadi doonaan energy from the ultraviolet-ka and emit qaarna way sii doon doonaan give out oo uu ka bixi doonaa the energy in the visible light sida light oo kale this material shayadaas arkoolin waxaa la yidhaha fluorescent laambadahoo kale kuwa dhaadheer oo kale arus waxaa loo isticmaalaa fluorescent lights some koolin waxaa la yidhaha street lighting ama waa laambadaha lightka ee duuduuban ama security marking ama meelaha markink oo kale ayaa loogu calaamadayaa si ay ilaaliyaan ultraviolet lightiska from the sun wuxuu ka mida qoraxda causing so coscrain the skin to tan inuu keeno jirkii color inuu keeno the sun bird sariiraha qaarkood imit waxay soo diyaa ultraviolet light bay soo diidaan to give artificial tan iyagoo keeni doona colorskii brownka iyagoo keeni doona the intensive ultraviolet lights hadduu aada u sareeyo ultraviolet lightku srogan sunlights qoraxda lightska soo sii daysayn aad buu sareeyaa can damaging dabeedana wuxuu waxyeelayn doonaa the sal unugi which are deep insides of the skin tissue isagoo dhex geli doonaa maqaarka this atavin damage noocaasa wuxuu waxyeelayaa ama canrisat wuxuu keenaa natiijo ah in skin cancer uu ku dhaco jirkii kansar inuu ku dhaco the darkness skin qaybta jirka markay madoodahay the more resistance ama dark skin jirka markuu mudooyahay more resistance aad buu iskaga celiyaa to the ultraviolet-ka then the lighter skin marka loo eego jirka caddaanka to be a safety waxaa loo isticmaali karaa inuu badbaadiyo ama avoiding to stronger sunlight inuu ka hortago qoraxdii using skin isticmaalaya jirku in the block inuu ka joojiyo example waxaa ka mid ah sunscreenska muraayadaha ka mid ayo ultraviolet-ku can be used waxaa loo isticmaali karaa to start a chemical reaction inuu ka qayb qaato falgalka kemikaada inuu ka qayb qaato
very intensive ultraviolet hadii aad u sareeyo ultraviolet-ku ilaa killer living cells wuxuu dili doonaa salkii noolaa ayuu dili doonaa. How to use in ultraviolet? Sidee loo isticmaali karaa ultraviolet? Using ultraviolet waxaa loo isticmaali karaa number one, waxaan isticmaali karnaa fluorescent lamps, lambadaha ayaan isticmaali doonaa, including energy efficient light bulb, iyagoo keeni doona light. Laba, waxaan isticmaali doonaa security devices, aaladaha inagu wareegsan dhammaantood ayaan isticmaali doonaa. Saddex, dentists, waxaan isticmaali doonaa dhakhtarka ilkaha ayaa inta badan isticmaala iyaguna. Afar, best controls, waxaa isticmaali doonaa waxaa loo isticmaalaa cayayaanka saynu ku arkayno sawraantan. Shan, astronomy waxaa loo isticmaalaa iyagana xidigiska ayaa loo isticmaalaa. How to safe with ultraviolet? Seen ugu badbaadi kana ultraviolet-ka. The sun ultraviolet light isku qoraxdu laydka ay soo sii deyshaa responsive for the senses, waxaanu ka dareynaa jirkeena ayaan ka dareynaa. Too much exposure is wuxuuna inta badan keenaa ultraviolet can cause blinding, indho la'aan and skin cancer, iyo inuu ku keeno jirka cancer. Number 4 oo ku jira isaguna qaybteena shaxanka electron spectrum-ka, visible light is emit waxaa soo sii daya from the hot object shayada kulul like ay ka mid tahay sun, qoraxda, saynu ka arkayna sawirkan visible light spectrum. The visible light has a wavelength ring, wuxuu dhacaa from violet into red. Markaynu eegno colorskii 7 color, wuxuu ka bilaabmi doonaa violet-ka wuxuuna gaari doonaa ilaa red oo gaari doona casaan. Violet-ku waa ka xagan soo xiga midkeena, red-kuna waa ka u dambeeya. Markaynu eegno visible spectrum-ka sawirka, use of visible light, the white light can be splitting kalarka cadaanka ee qoraxdu soo sii deyso into the 7 colors spectrum, waxaa loo kala jeediyaa 7 qaybood using in the principle, isagoo sii dhexmari doona principle-ka ama with water ama biyaha dhexmari doona. Use of visible light, waxyaabaha loo isticmaalo visible light-ka are using visible light, waxaa loo isticmaalaa number 1 for sighting, aragtida saynu ku arkayna sawirkeena. Laba, waxaa loo isticmaalaa photograph, sawiraanta in lagu qaadi karo iyagana saynu ku arkayna sawirkeena. Saddex, optical fibers, waxaa loo isticmaalaa muraayadaha aragtida oo kale iyagana saynu ku arkayna sawirkeena. Afar, photosynthesis, habka cuntada u samaysato ama habka geedku u samaysto cuntadiisa ayaynu isagana halkan ku arkayna sawirkiisa.